halkani waa xarunta agoomaha ee ku taala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaana lagu magacaabaa Tusmo isla markaana waxay ku taala xaafada Sibakti ee ka tirsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xaruntani oo ah dugsi boodhad ah oo lagu barbaariyo dhalaanka yaryar isla markaana ay u hoydaan waqti aan booqday iyadoo halkaas ay shaqadu ka socoto taasoo ay ardaydu ku jireen xiisadaha ayaan halkaas ku booqanay waxaana halkaasi aan kula kulanay maamulka dugsiga boodhanka ah ee agoomaha ee lagu magacaabo Tusmo waxaanay ka warbixiyeen dugsigani iyo waxyaabaha lagu barto sidoo kalena waxay ka codsadeen ummadda muxsiniinta in laga soo qayb qaato xaruntani sida ay u sii shaqayn lahayd isla markaana la iska rab taago dadka halkani lagu hayo agoomaha halkan waxa weeye xarunta Tusmo ee agoomaha aniga magacayga waxa la yiraahdaa Luul caruur baan ku haynaa ilaa dhowr iyo 30 marka waa wada agoon caruurtaas meeshay ku taalaana waxa weeye Aadan Saleebaan caruurta marka waan ku boodhan bakay seexdaan waa meesha lagu dalyeeraa waxa la seexda hablo ilaaliya oo de hooyooyin oo kala ah waxa cunada loogu kariyaa maalintii 5 jeer ba 5 miil baa la siiyaa nus saace quraac qado casho iyo casariye bugaagta loo iibiyaa dharka loo iibiyaa macallimiin waxba loo dhigaa yani daryeel kaamila ayaa lagu siiyaa marka hadda waxa anaga naga dhiman macallimiinta nagu yar macallimiin baan u baahan lahayn iyo hooyooyin caruurta la socdaan caruurta u kordhino waxaan inta dhowr iyo 30 ka uga dhignay waxaan naga dhiman dhaqaalihii aan hooyooyinkii iyo macallimiintii kale dheeraadka ku keeni lahayn marka hadii aan helo cid naga caawiso macallimiin iyo hooyooyin caruurta la seexda caruurta waan kordhin lahayn laakiin sida darteed baan ilaa 37 ka aan u hayna hadda inamiya hablo isku jira weeye 12 jirka ugu weyn 5 jirkuna ugu yar yahay marka waa 4 class 5 class waa 5 class ha halkani waa xarunta dayactirka agoomaha Tusmo waxay ku taalaa magaalada Burco gaar ahaan xaafada Aadan Saleemaan waxay ka sii xigtaa xagga qorx ka soo baxa ee bariga xaruntan waxay ka shaqeysaa waxa weeyaan caruurta agoomaha ay dayactirtaa boos weyn way ku jirtaa oo ah dadka agoomaha ee aabayaashoodu waayeen la dayactiro waana laba qaybood weeyaan qaybta ugu weyn ee xarunta lagu dhigtaa waa kalaamkii Ilaahay oo si gaar ah madax banaan loo dhigto oo waxa weeyaan quraankii sidii loo xifdisiin lahaa waqtiga ugu badan la siiyay waana waxa ugu weyn qof bili aadan la baro waana kalaamkii Ilaahay asaaska xaruntana waxa uu asal ah kor u qaadista diinta tayada dhalinyarada agoomaha ay halkan ku hayaan oo kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nabiga ay baraan calayhi salaatu wasalaam qaybta labaad waxa weeyaan waa qaybtii iskuulku wuxuu ka bilaabayaa 1 wuxuu ku joogaa 5 waa dugsi dhexe weey waxay leeyihiin macallimiin hadda 4 macallin baa ka hawlgala oo anigu ka mid ahay oo dhigo tarbiyada iyo carabida macallimiin kalena way ka dhiman yihiin inta imada ka shaqeyso oo 4 macallin aan ku hawlgalno iyo qaybta quraanka dhigta adigu 5 macallin baan dhaho waxay jirtaa qayb ayaduna gelinka dambe qayb muraajacaadka si ardayda loo kaabo oo waxa weeyaan ay u foqoodu u sareeyo oo darajaadkoodu u sareeyaan oo waa la isku dheeli tiray si maaragtay gelinka dambana ay u helaan waxa weeyaan macallimiin soo kicisa qaybtaasuna way jirtaa iskuulka hoos timaadaa